wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Shukri Bandar iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Sachin Daa waftigii dhawaan ka soo laabtay dalka Mareykanka ee madaxweynaha weelinaya ayaa saaka waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay magaalooyinka Dilaa iyo Borama. Halkani oo ah afaafka laga soo galay magaalada Borama oo ah degmada Dilaa ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyay isla markaana halkaas kaga hortagay maamulka gobolka, mas-uuliyiinta hay'adda wadooyinka iyo walibana sidoo kale maamulka degmada Dilaa ee dadweynaha aad u tira badan markuu waftigu halkaasi soo gaadhay oo halkaasi ay ugu horreyntii ka hadleen maareeyaha hay'adda wadooyinka maayirka degmada Dilaa iyo bare saabka gobolka Awdal ayaa waxay soo dhaweeyeen waftigani waxayna yidhaahdeen kolay maanta aad iyo aad baan nii soo dhaweynanaa, waanan nii soo dhaweynanaa, waana nii taageeranaa. Dad rag iyo dumarba dad ugaan joognaa si aad noo arkasaan baan u joognaa. Sidaa iyo soo dhaweyn wacan waxaynu maanta halkan isugu nimid waa taageerada hawshii ay soo qabteen waftigu madaxweynuhu hoggaaminayay ee Mareykan tagay inaynu inana muujino halka aynu ka taagannimin halkan isku nimi sabab sidaa ma aha. Waxaanu waftiga ku soo dhaweynaynaa kalgacal baanu u muujinaynaa, taageero badan baanu idin haynaa, waanu taageersannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaynaa. Degmadan Dilaa waxay ku suntan tahay taariikhda Soomaaliland in badan bay ku suntan tahay. Waxaa ka muuqata amba taariikhda la sheega Xaaji Ibraahim Nuur oo ahaa raggii muxuu ahaa calanka Soomaaliland berigii horena inoo soo qaaday. Maantana sidaad waftigiinuna ka warqabteen madaxweynuhuna afkiisa ka qiray Bashiir Sheekh Umar Goodo isaguna degmadan ka tirsan ayaa roolka ugu badan ka geystay. Intaa kadib waxay igna bulsho weynta soo dhaweynaysay iyo mas-uuliyiintaba u mahad celiyay isla markaana ka sheekeeyay safarkii madaxweynaha iyo guulihii ay ka soo gaadheen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxayna yidhaahdeen halkaa ka baxday ee madaxweynuhu hoggaaminayay ee ilaa Mareykan aanu tagnay ee wasiir Sacad oo isaguna halkan ka soo jeeda iyo Bashiir Goodo halkan ka soo jeeda labaduba kaalin mugla ay ka soo qaateen waftidayada madaxweynuhu hoggaaminaya guul iyo gabonimaanu kala nimi dalkii Mareykanka. Waxaanu kala nimi annagoo niyadayadu dhisan tahay ayaanu kala nimi. Maanu kala nimaadneen haddii aanaanu dadka halkan ku ogeyn oo qalbigooda ogeyn kala maanu nimaadneen. Garabkayagii ay istaagteen nin walba inan walba inan walba uu istaagay hooyo walba istaagtay ayaanu horta ku shaqaynaynay. Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaynaa sida bilgaha iyo sharafta leh ee la idinku yaqaanay ee noogu soo dhaweyseen maanta Dilaa. Waxaan u soconnay run ahaantii inaad nala qaybsatiin guushii aad moogtahay kala soo hoyannay Mareykanka. Taas ajligeed waxaan kala soo kulannay Mareykanka soo dhaweyn aad iyo aad lama filaana. Waxaan kala kulannay si fiican laynoo danaynayo. Waxaan kala kulannay guul run ahaantii. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow in shirka moogta aan tagnay midhihiisu ay ka muuqdaan Soomaaliland. Shirka aan tagnay midhihiisa waxaa ku suutan Bashiir Cumar Good. In fududayntiisa, hirgelintiisa, in guusha la gaadho isaa ku suutan. Kadib ayaa waftiga waxaa loo soo galbiyey dhanka iyo magaalada Borama oo inta u dhaxaysa Dilaa iyo Borama loogu sameeyay soo dhaweyn ballaadhan. Waa Shucayb Maxamed, kan Shucaabigaas, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Borama.